qaar ka mid ah salaadiinta gobolka Oodal ayaa shir jaraa'id ugu qabteen magaalada Buuran. Waxay baaq u jeediyeen beelaha isku haya natiijadii doorashadii deegaanka ee degmada Seylac, sida faahfaahinta warkan uu inoogu soo diray Buuran Macalin Iftaax Axmed. شركاً جرائد وحاي سلاديينتان واوين اي قبلادا اوضال السلال اي قبلي كوفلان قيين حال انتا مورانكي كداشي دورشادي قلاح ديگان كاقارهان عدهو قامل نهيد ديگمادا سيلاع سلاديينتا واوين اي قبل كان وحاي شركاً جرائد باق وقدرين بيلها والالها اي كومرونسان ديگمادا سيلاع وحانا سلاديينتان قاركود حضالدو دا كميدها وحاكو باقينا طان هاي سنادي بيلهان كالبيت السومالي لان waxaan ku baaqaynaa nabad waxaan ku baaqaynaa walaalnimo waxaan ku baaqaynaa wadajir dalka oo dhan wax ka dhacday doorasho doorasho ka dhacday dalka looga mid ahaa cid baa ku xil cid baa u xil saarayd beelana u xil saarayn shakhsiyadna u xil saarayn cid baa u xil saarayd waxa weeye wixii ka yimiday halkaasii waxa weeyaan wax reer iyo qolo midna kula soo sheegata ma ahayn waxayd waxay ummadoo dhan u siman tahay bay ahayd waxaan ugu baaqaynaa tolkayo deegaanka la wada degan yahay danta la wada leeyahay ceelka la wada leeyahay wax kasta oo ka dhexeeya ummadda waxaan ugu baaqaynaa in walaalnimo lagu haysto waxaan ugu baaqaynaa in wadajir lagu haysto waxaan u baaqaynaa in laga ilaaliyo meel kastoo la jooga xanafta in laga ilaaliyo hadalka kamana raalli mihin cid kasta وهذا حنف يشانا كما رالينهين واي waxa weeye waan waa wadad wadad isku mid weeye wadad aan dul ka dhaxayni weeye wadad tartanka doorasho ee umad dalka ka dhacay uu ka dhaxay magaraas ka dhacay weeye taas waxaan leenahay nabad waxa u dalay ama lagu balanay waa nabad waxa doorashadu ku dhacday waa nabad waxa lagu kala helay waa nabad wax walba waxa ka qaalisan kursi iyo waxyaalaha la sheegayo nabadda ka qaalisan Soomaaliland nimada ka qaalisan waxaan leenahay walaalaha iyaga jaarka ah waa nabad ninkii nabadda jabiyo Allah ku jabiyaan leenahay ninkii ilaasho waaya nabaddo Allah kuma ilaaliyaan leenahay degmada Seylac deegaanka degmada Seylac dadka walaalaha ay wada degana ayaan u soo jeedinaynaa oo aanu leenahay waxaanu idinku baaqanaa walaalayaal inaad nabadda ilaalisin nabadda in la ilaaliyo wayn loo wada soconaa in buuqu ka jiray degmada Seylac oo golaheegii deegaanka muddo uu rafanayay sidii loo dhaarin lahaa ee ay isku magacaabi lahaayeen tii maanta way naga dhammaatay waa arrin distooriya oo maxkamaddii gobolkuna ay ansixisay komishankii qarankuna waa ansixiyey halkeedii martay weeye waxaan leenahay arrintaa dhammaatay maanta waxa ka nooli waxa weeyaan xil wareejintii in la xil wareejiyo halkii lala kala wareego waxaan u soo jeednaa neela dadka walaalaha waa dadkii wada deganaa ee dhal iyo dhasheed ahaa ee ceelka biyaha wada cabayey ee cawskooda dhibaatada ku wada dhacsay barkad iyo dhibaatoba dadkii wada lahaa weeye waxaan leenahay walaalayaal nabadgelyo wax walba aan ogna dhinaca kale xukuumadda iyadana waxaanu soo jeedin deeyada dalka ka mas-uul xeerarka iyo dastuurkana inay ilaaliso iyaday waajib ku tahay Cabdi Fatax Axmed Somali Channel magaalada Buurana